بسم الله الرحمن الرحيم هل كان كسوغنا هو دابا جناي نكنا نتاين وا نرر بي دابا جناي نكنا نتاين وا على نرر بدو يوتيوب وحالنا عسكر نغي تاين وردا اوفيشال اي انا كينا راش رر بي دابا لا اسكدي سلفي عن ان دماتين وادي سالاناي رنتي وحان كسوغنا مغالده بي دابا وحا ايماناي مالنكور الفنان كينج سي كي فنان كينج راش او هذا رابرز وانا يرى ابي جعليين runtii arin degdeg ku saabsan shooga shoogu waxa laga dhigay $5 sababta looga dhigay waxay tahay rabitaanka bulshada ee anaga rabitaanka idinka ay rabno aawadeeda $5 yaana isweyni reer beedow adbaha moogan shoogu si ka dhigay $5 waay $5 laga dhigay dadka qaar waxa la yaabaa inay $5 maxaa looga dhigay dhahan $5 waxa looga dhigay bulshooyinka reer beedow in maxaa la dhahaa shoogaas laga dhigo marka aragtid shoo adiga la ay inaad dadka u dhigtid waa in aad dareemto in aad qiimihi aad u jabnaado hadafka ma aha dhaqaale doon ma aha laakiin reer beedow waxaan door loo leeyahay waxa waa in ay iyaga leeyihiin shooga in la dareensiiyo kinga arash runtii beedow adiga iyo CK aad baa leenagaga xiiseynaya shoogu wuxuu dhacayaa 15 bisha hadda aan joogno waxa waa galabta 11 saac ayuu bilaabanayaa marka 9 saac aan bahay 9 saac ayuu bilaabanayaa ilaa iyo waxa la rahaa habeen ilaa iyo caawa iska caawinaya waxaan ka dhacayaa beerta Jinaawkay oo ah goob u diyaarsan in bandhigyada lagu dhigo waxa kala qayb galay shoogaas kooxda Jinaawkay fanaaniinta ugu shidan Koonfur Galbeed waa fanaaniinta qaranka Koonfur Galbeed waa fanaaniin kala kiciyay inta badanna heesooda aad u jecel yihiin wadaniga u badnaadaan laakiin heeso waxaa jira ay la soo saareen fanaaniinta jooga Garaash iyo CK heesaas waa heesa aad iyo aad soo jiidasho leh runtii reer beedow dadka shooga loo dhigaayo ayaana loogu talagalay marka Arash insha Allahu ta'ala reer beedow waxaan u imaanay inaan idinka idinla joogno inaan idinka waqti idinla qaadano hadduu Ilaahay idmo waxaa dhici doona shoogi ugu qurux badnaa intii beedow ay imaayeen fanaaniin ay imaanayeen hadduu Ilaahay karaal noqdo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa in agaasimaha kooxda Janaawkay iyo guddoomiyaha waxaan idin leeyahay gacmo furnaan ugu soo dhaweyseen reer Janaawkay waxaan idin leeyahay boqol madax saa noo saaratay Ilyas Cali Nuur adigana waxaan ku leeyahay agaasimaha madax noo saaratay si ka weyn anagana madax noogu saaran tahay iyo guddoomiyaha insha allahu tacaala dhansarka maxamed cilnina cadaawe insha allahu tacaala shooga wuxuu noqonaa shoogi qarniga reer beedow waa is arkeena bum bum waa inoo galabta iyo maylatan isagna maylatan shanta doora dalka dhigeedan gabraasana lagmay bato mundor ilaa hala hadala loo isnay hadda markii shan doon waa bilaari waa uu ku meelisha la surmaan bana ebay rasuulada wallahi ah ubta wallahi wa fahmu ya mam ali jari ay adina ay ilaan ka lay booking si ke yakin kara shan doon ma taala aye mailete wallahi maila saay tareeniyo maila king si ke yakin kara shan maila baydo jina ka dhabaada shoogin kishidnaay magaalada baydhowo kulay baydhowo suudaan galabtan in balanga suudaan digeega gara jaarsan dadka argay suudaan isii stalkay ugu shidnaa stalkay ugu shidnaa shoogii ugu shidnaa waay kishidnaa haa galabta nin balanga sagaalsa shooki garniga ishan dollar shan layl ka galay wadaay shan dollar layl shan bang dibu korno malab baydhowo ubudani haye bashaalne haye I sing really adi wale ela basatein gebet gali